madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hoggaaminayso safiirka midowga Jarub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Marwo Tina Intelman oo soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimaha muhiima kuwaasi oo dhammaantoodba la isku afqartay. Kulankan ayaa arrimaha laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen doorashooyinka, xoojinta xiriirka wadashaqeyneed ee Soomaaliland iyo midowga Yurub iyo arrimaha Geeska Afrika. Waftigan ayaa lagu wadaa in inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ay kulamo kala duwan la qaataan xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee Soomaaliland, kuwaasi oo sidoo kale ay kala hadli doonaan arrimaha cakiran ee ka jira dalka, taas oo ay ugu horeyso xal u helidda khilaafka siyaasiga ah. Soomaaliland waxaa ilaa imika aan maara loo helin khilaafka siyaasiga ee dalka ka jira, kaas oo ay ku sii kala fogaanayaan isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumadda taladaysa, waxaana maalinba tan xigta lagu sii siqayaa xilligii loo hastayay doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo ku beegan 13 bisha Noofambar ee sanadkan.